professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah madasha wada tashiga Soomaalila waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayay inay horaanta sanadka 2019 ay ka dhici doonaan Soomaalila isagoona xukuumadda uu baaqayna arintaas il gaar ah ku eegto iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka ee saluuga ka muujiyay asxaabta siyaasadda dalka hadii de horta qoladii imika joogtay todobaad ee doorashadii hore qabatay ee waa amal bini'aadam daliiliga waay maayo inay daliil yeeshaan sida xisbiyaduna marka ay ku dhaliyeen xataa waa kuwii ilaa qaarkood barnaamijyo ka sameeyey haahaatee haddii daliishaasi jirtay waxaylatay laba siyoodba waa loo daweyn karaa haddii laysku waafiqi waayo saddexdii xisbiba aan bedello lawaan saddexdooduba maaratay ay qola watan oo kale waa arrinta maalan dee diidmada maaratay hadday qol isdiidaan jiq la isku oran sidaa imika ay tahay marka haddii aan bedela iyoyaynaan bedelin tii laysku raaci waayo oo ay noqotay in nimankii joogaan iyana aanay istiqaalad diibin oo ilaa mar walbaaba jirta marka dee arrinkaasoo kale yimaado dalka awgii dalka awgii todobadan inay joogaba waxa u furay inay istiqaalad diibaan ay dhahaan darka naga weyn annaga waa in bal dee sidii ciddii doontaa la keenay annagu diyaar baanu aynu istiqaalad diibna madaxweynuhu iyo xisbiyadu cid kale hala keeno iyana taa odhan waaye marka waxa weeyaan ta ugu habboonay waxa weeye ha ka cawdeen xisaabtu commissionkan laakiin mar haddii xukuumaddiina ay ama xisbigii xukuumadduna uu yidhi annagu waxaan doonanaa inay joogaan oo bedel in la bedelo raalli kama nihin qoladii kalena ay ilaahna la bedelo iyagaaba keenay oo isugu yimi in noqoto talada kale laba qofa lagu daro laba qof ha lagu daro anigu kaa waxaan qabaa inuu yahay mid dhexdhexaada oo laysugu iman karo marka dee imika taa waxaa lagu diiday ma garanayo laakiin dee haddaynu doonayno inay doorasha inoo qabsoonto oo dimuqraadiyadda inoo socoto iyadaa ka weyn weliba midna waa ku darayaa waxa weeyaan doorashooyin baa dhacaya oo maaratay isdaba socda keliya dimuqraadiyaddu ku kori mayso dimuqraadiya waxay ku koraysaa inay doorashooyinkuna dhacaan markay doorashadu dhacdana uu dee kolba ciddii timaadaa isbedel dadku ilaa isbedel bay doonayaan ay isbedel ka muuqdo hadday noqoto maaratay geedi socodka dimuqraadiyaddu sida agaagaysay hadday noqoto sidii xukuumaddu u shaqaynayeen hadday noqoto cadaaladii hadday noqoto horumarkii intaasoo dhanba waxaa laga doonayaa doorashadii dhacdaaba inay keento moogta Saeib Shafeec Telefishinka Star.